sir jiraayid oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gudaha magaalada Ceelofweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay kaga hadleen shirkooda jiraayid xadhiga lagula kacay labada saxaafi ee maxamed cali bakeeri iyo maxamed cayraaf oo labaduba ka hawlgalay jiray tv-ga madaxa bannaan ee bulsha tv kuwaas oo sharci xukuumadda soomaaliland u taxaabtay xabsi ku yaala magaalada madaxda hargeysa xadhigaas lagula kacay labadaas wariye oo ay ku tilmaameen mid baalmarsan sharciga soomaaliland ee saxaafadda sidoo kale waxay ka codsadeen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay muuse biixi cabdi inay xukuumadda u soo celiso labada saxaafi xorriyadooda iyagoo amuuraas ka hadlayana waxay yidhaahdeen yacni miskiin baa miska la fuulo leh waxaan leenahay saxaafiyiinta loo jecliyo xorriyadoodii xukuumadda madaxweyne biixi waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqday xadhigga lagula kacaya saxaafiyiinta de waxaabaa nisnidi xukuumadda waxay u tafaxaylatay abuurinta saxaafadda madaxa bannaan bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah sidii maxamed araan oo ah saxaafi madax bannaan oo ka hawlgala warbaahinta kala duwan Ceelofweyn waxaanu cambaaraynaynaa halkan oo aanu kuwankan isugu nimi dowladda somaliland oo xidhay laga wariyey oo ka tirsan bulsha tv oo kalaa maxamed cayraf iyo maxamed cali bakeeri waxaanu leenahay xukuumadda labada saxaafi ha u soo celiso xorriyadoodii sharciguna ha shaqeeyo sharci baa lakala leeyahay magacaygu axmed maxamed cilmi waxaan ahay wariye madax bannaan oo ka howlgala telefishinka home cable t v kulankan maanta waxaa isku hay keenay annagoo ah wariyaashii degmada Ceelofweyn gaar ahaan gobolka Sanaag xarig maantii shalay halgula kaa laga wariyo madax bannaan oo ka tirsan t v-ga bulsha t v waxaa leenahay xariggaa labada wariye lagu xidhay ma garanayno ilaahay hadda waxa lagu xidhay horta waxaa leenahay xukuumadda soomaaliland iyo cid kastoo mas-uuliyiinta dowladda madaxweynaha labada wariye xorriyadooda loo soo celiyo anigu magacaagu yahay axmed mursal askar ahna wariye madax bannaan oo ka howlgala saxaafadda maxalliga ah waxaan halkan ka sheegayaa ama uu kulankayadina gaaran yahay aanu isugu nimi saxaafadda Ceelofweyn ee madaxa bannaan xadhigga tacadiga ah ee lagula kacay labada wariye ee kala ah maxamed cali bakeeri iyo maxamed cayraf oo labaduba ay ka mid yihiin howlwadeennada tv-ga bulshu waxaan leenahay mudane madaxweyne labadaas wariye xadhigga lagula kacay anaga ka saxaafad ahaan waxaan u aragnaa mid sharci daraha oo sharciga baalmarsan maxaa yeelay qodobada berigi dhaweyd ay ansixiyeen saxaafadda iyo xukuumaddu waxaa ku jiray in saxaafigu isagoo shaqadiisa wata maxkamadda laga dacweeyo samal maxkamadda looga soo jaro haddii dembigaa lagu helana lagu qaado haddii lagu waayana uu dee harkiisii shaqadiisi kasii wato laakiin may fulin go-aamadii ay xukuumadda soo saartay saxaafaddu xukuumadda muuse biixi may fulin wariyaashii oo shaqadoodii iyo halmaalmeedkoodii wata ayaa la iska qabanayaa jeel baa lagu ridayaa marka waxaan leenahay wariyaashaas ha loo soo celiyo xorriyadooda haddii ay dembi galeenna dembigooda ha lagu qaado sharciga ha la horgeeyo haddii aanay lahaynna waxaan codsanaynaa in xorriyadoodii loo soo celiyo anigoo ah maxamed cabdibarre kana mid a warbaahinta ka howlgasho magaalada Ceelofweyn ee magaalo madaxda labaad ee gobolka Sanaag waxaanu halkan haddaanu nahay barbaarta warbaahinta Ceelofweyn ka cambaaraynaynaa xadhigga tacadiga iyo xorriyatulqowlka ka baxsan ee lagula kacay saxaafiyiinta kala ah maxamed cali bakeeri iyo maxamed cayraf waxaan ugu horreyn ka xunnahay xadhigga lagula kacay saaxiibadayo oo lagu xidhay xarunta c i d-da magaalada hargeysa xadhiggaasi runtii maaha mid qabta intuu xukuumadda madaxweyne biixi jirtay waxaan leeyahay saxaafadda dhowr sano lagu xukumo in tacadigu bato in layska xirxidho ururka saxafiyiinta somaliland waxaan leeyahay si simanna ugu doodo saxaafadda minbari min galbeed axmed mursal askar tv-ga caalamiga star degmada Ceelofweyn ee galbeedka gobolka Sanaag